سياسي رشيد معلن او كاترسن حسبيغا معاردكا هي وداني او ورئيسي غاره بلشتي في يولي شاي ايا كهاللي حالد سياسة ديدي سومالي لان يخلاف كود حي حكومت بي حسبيغا معاردكا اها سياسي رشيد ايا وحان لقادن كرين كتل مامي اني اسبتال لدا داو ايا سو غاري ايو چيفان مسوليين كاترسن اصحاب تا معاردكا اها حالكا كوكالانا اي چيلش كتران واسدا او شاقية وحونا حكومت دمدحوين بي ku eedeeyay inay ku tumanayso sharciiga dalka u yaala qo dhamaanahan salaadinta ay soo xil saaray inay dalka badbaadiyaan ee ergodoodina laga aqbali waayay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa anagu hadaanu xisbiyada mucaaradka nahay waxaan u soo joogsanay oo aanu maqalnay madax dhaqameedka Soomaaliland markay noo yimaadeen naga codsadeena inaannu dib u dhigno mudaharaadkii waxaan kala u turnay ardayda yaryar ee imtixaanka gelaya maadaama hooyooyin iyo aabayaal intaa ku soo tabcayeen inaanan tacabkoodii khasaareyn baan iyana u turnay waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa nimanka axraarta ah ururada saddexda urur ee xaqa sabooray ee runta ka hadlay ee sharciyadu siday tahay ka hadlay iyana mahad aad iyo aad u mahadnaqaya waxay xusuusinayaan ayaamihii taliskii macangaga ahaa tegey ee wuxuu doonayay samayn jiray waxaan u sheegayaa inaan cid allaale cid noo diidi kartaa jirin inaanu fikirkayga dareenkayga cabirno waxaan u sheegayaa waanu hakinay oo waxaan u hakinay annagoo waxaas dhan eegayna madax xaqabeedkani eegayna ardaydana eegayna oo hakinay laakiin cid iska kaay hortay kartaa ma jirto waxa laga murud laca oo aan cambaareynaya dhacdooyinka isdaba joog ahaa dhacay waa arkiseen mudaharaad salmiyaan wadday dadku si caadi ah u socdeen wax dhibaato oo jiri ma jirin falalkii aan cidna loo arxamayn hadday haween tahay hadday madaxdii tahay hadday shicibkii tahay aamina loo arxamayn waa arkiseen isku dil dil oo lagula kacay madaxdii xisbiyada musharixii iyo guddoomihiiba waxaa arkiseen waa markii saddexaad ee lasoo wareero guddoomiyaha xirsi lasoo wareero weeyaan waxaa arkiseen hanjabaadda idaacadaha ee laga hanjabayo iyo xadhigga dadka la xidhxidhayo shay loogu dambeysay waxaa la xidhay nin ciidamada ahaa korneyl ahaa ayaa gurigiisii lagala baxay waxaa arkaysaan in ay ficiladay ku kacayaan inay kaleedato tii ay ku kici jirtay dictatorkii Siyaad Barre Soomaaliland waxay arkaysaa inay u soo joogsan waayeen madaxa dhaqameedkii oo ay diideen oo iyadoo aan la aragna madaxweynu iska tegey taliyayaasha ciidamadan fariin ugu diraya waxaan leeyahay waxa mudan oo inaa ixtiraamtaan mudan distoorka dalka uu dejistay sharciga waa u siman tihiin mucaarad iyo maxaafid ba dhexba u tihiin laakiin maaha ninka kursiga maalinba fadhiya amarka qaldan ee uu siiyo inaa qaadataan waxaan leeyahay ayaamuhu isbedelayaan war sharciga u hoggaansama shicibku waa shicibkiinni dadkuna waa dadkiinni anana idinkaa ciidamadayadiya idinkaa madaxdadayadiya waxaan leeyahay waa noo dhaxaysaan waxaa leedihin xaq u leedihiin inaa shuruucda raacdaan laakiin xaq uma lihdin inaa amarro khaldan raacdaan waxaan leeyahay kulmiyaha maanta noo hanjabaya way duban yihiin waa recorded waa kulmiyihii lahaa cid allaale cid aanu daba fadhiisanayna ma jirto waa kulmiyihii lahaa waxaanu doolnaa dowlad kubeel gaara ee guurtida iyo baarlamaanka waraaqa u qoray waa kulmiyihii waxay ku hadlayeen ee madaxweynihii riyaale kula hadlayeen ogeydeen waa kulmiyaha ogeydeen waxay sameynayeen tolay maanta nimanka xukunka haya waxay sameyn jireen way ogyihiin markay mucaaradka ahaayeen maanta markay xukunka qabsadeen waxay sameynayaan waa aragtaan waxaan kulan ii sheegayaa in dawooyinkii
يهلدي نمكا ما حدا يحلان احس احسابت معارضك ان دمن هانت اهل كودي لو ديني اركان دوين كينا لو ديدي قف حق وحلي انو اهل كيس اركو لوير كيس اركو دكتور كيس اركو دوين كيس لسيو هيرك لسلام مريو حين مرينا ان دوين كي قف معايا ديكر قبا ان لو ديدي مرينا وحن لاي imisaanu aragnay dictator soo maray halkan oo caalamka soo maray iska tagay waxaan leeyahay aan ku cilcelinaya war sharciiga ku soo noqdo war ummadan ku fadhidan ashuurtoodii ummadan sharafteeda ku fadhidan ummadan iyada idin dooratay war sharciiga u hoggaansama oo ku soo noqdo sharciiga anagu se ki han jabeeya iyo ki wixiraya yakii duulayba midna u joojinmayno shacabka waxan fariinta u diray wax leey waa aragtaan sidee wax u socdaan xaq baana u leedihiin ina adreenkiina cabirtaan xaq baana u leedihiin in waxan la sameynaya kal gilgilataan waa fahmi kay saxirsi bulsha tv burco dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland